udiraya dowlad goboleedka hir shabeelle oo ku guuleystay inuu soo magacaabo xubnaha u tartamaya 8 kursi ee u matali lahaa ama u matalaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya 2016ka guddigu wuxuu amaanayaa maamulka hir shabeelle oo soo buuxiyey matalaadda haweenka ee aqalka sare ayaga oo 8 kursi ee lagu tartamaya 2 u asteeyay haweenka oo waafaqsan sharcigii lagu heshiiyey marka arrinkaas aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa waana ku ammaanan yihiin waana ku ammaanaynaa guddiga hirgelin doorashooyinka dadban waxa uu idin wargelinayaa ama idinku wargelinayaa 5 bisha oo shalay ah inay doorashooyinka dadban 2016ka ee golaha shacabka si rasmi ah uga bilowdeen dowlad goboleedka Puntland xarunteeda ee Garoow marka arrinkaas waa tallaabo aad iyo aad muhiim u ah iyaduna maaragtay aad ayaan ugu faraxsanahay waan u hambalyeynaa guddiga sidoo kale wuxuu ku booreynayaa guddiyada kale ee dowlad goboleedyada kale ee haray inay soo dhammaystiraan diyaar garowgooda si doorashooyinka ay uga dhacaan deegaanadooda ay uga dhacaan dowlad goboleedyada Jubbaland Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa la filayaa in saddex maalmood gudahooda ay ku bilaabato doorashooyinkii golaha shacabka kadib marka ay soo buuxiyaan dhammaan shuruudaha looga baahan yahay marka shuruudaha hadda haray runtii ergooyinka oo dhan waa diyaar xildhibaanada waa diyaar waxaa soo haray inay soo gudbiyaan magacyada xildhibaanada tartamaya musharaxiinta tartamaya magacyada inay soo gudbiyaan liisaska ergadyo oo dhammaystiran ay soo gudbiyaan kuraasta haweenka oo qoondeysanna ee la socdaan marka inta ku hartay waa inta waxaan rajaynaynaa 2 maalmood 3 maalmood soo socota inay soo dhammaystiraan kadibna waqtigii doorashada ayaguna ay sidaa markaa aan u iclaamino insha allah guddigu golaha Soomaaliland iyo diyaar garowgooda iyadan aad iyo aad meel wanaagsan ayuu marayaa mar dhow waxaan jecelnahay iyadan saas oo kale in maaragtay hawshooda ay bilaabato oo doorashadooda ay dhacdo guddigu wuxuu xaqiijinayaa in doorashada golaha shacabka ee maamulka hir shabeelle ay qabanqaabadiisu gabagaba tahay iyadana oo runtii mar dhow ay bilaaban doonto sidoo kale beelaha banaadiriga oo ayagana lagu qaban doono Muqdisho diyaar garowgooda meel wanaagsan ayuu marayaa waxaan rajaynaynaa iyadana in mar dhow ay bilaabato waxaan idin siinayaa waqti aad su'aalo nagu weydiisaan ilaa iyo 5 marka waxaan idinka codsanayaa qofka su'aashana weydiinaya hay-adda aad ka socotid iyo magacaaga fadlan noo sheeg waana diyaar ayaan idin ahay insha allah arrinkaas hawa yaraadee wax ka jira ma leh xataa wax yarba allaha ka dhigo doorashooyinka lacagaha loogu talagalay ee xildhibaanada musharaxiinta xildhibaanada soomaaliya laga qaaday ma horaan iclaaminay meesha lagu shubay waa account dahabshiil dhammaan qof kasta oo shuruudaha soo bixiya lacagta halkaas ku soo shubaan marka hawa yaraatay wax su'aal ah oo ka taagan ama cid isku haysato ma jirto waa waxa jiril ka soo qaatay hadalkaa ma jiro haddii uu qof u tartamay aqalka sare sidaa ogtihiin aqalka sare wuxuu matalaa dowladaha xibanta ka dowladda federaalka matalaa waxaa soo magacaabay mas-uuliyiinta madaxda mas-uuliyiinta dowlad goboleedka soo magacaabay ayagoo dabcan la tashanaya dadka ay khuseysay kadibna waxay soo horkeeneen baarlamaantigooda ay keeneen waa loo cuday maadaama ayagu matalaan dowlad goboleedyada saas uu kiiskooda uu ku dhammaaday aqalka sare
وحأكتهن ضمان أن جعل هذا الصومال إني أكتهن ضمان طبعا إذا كان وأكتهن وح كوك أهرت أضج أصدق أصدق الله تشرنا يا أضياش لقن كأ ريرها أضج بقول صدق كي يشنت كجري أي إرجدي صاح ولا أصدق الله تشرنا يا أضياش يس إرجدا ساعة دوران يس مشرح قف كرا وحنا أقل كهوسيس أكتهن وأحبق كل سنة ولو كانت بلا بلا ما قبل ما واحد سيستم كهذا لو يقان 4.5 مارك حرير ككدح هيو شروط اهان ان نو ما قيحنا او ميل اي نوو قرنت هي ملها حدي بلا قف كميد اجف او اقل كسر اادو كان اقل كدنبه اني سن اادي كرين ميل اي نوو قرنت هي طبعا دولت قوليديه ايو غوديه ايو اودياشه حداي ايغو حلينهاي اريمها ريرهود ayagoo xalinaya in ummada Soomaaliyeed ay wada joogto ay wax isku gartaan wax u diidayaan marka arrin khilaafaad ma yaacna sharciyadu waa kala waa cadii marka hadii wax la isla garto oo wax la isla xalinayo waaba waxa aan rabno processkan sidiisa wuxuu ku dhisan yahay in wax la isla xalinayo maaha process wax lagu kala xogaa ma shuruudu leeyahay marka arrin khilaafaad ma aha waana mahsantahay waad hadda maraysa waxaan jecelahay iyada nafsadeed mar dhow inay soo dhamaato insha Allah ilaa hadda lama iloobin dad soo sharaxday iyo wada hadal ay arjigeygii baa la ii diiday in la iga qabto oo gudiga soo gaarto su'aasha hada detaal xirirta marka ma hayno dabca wax dhici kara waan laakiin ma hayno xal dhibaato leh waxaan doonayaa inaan sharxo gudiga federaalka waxaan ogeysiinayaa in la ii diiday inaan sharxo waxa la iga qaban way arjiga qof la ilaahad oo soo gaaray malta marka waa maasintii hadaan aragna dabcan furoodaan nooga degan waana naqaana naclo mara insha Allah waa maasintii akhyaar salaam alaykum